انت اوغو ليداتا كودو فايلان انت اوغو ليداتا دونيدا وا تشاينا وا ايتوبيا وا كينيا انت اسا كودو فايلان ارساق دسيسا تشاينا بحر بو كوجريسا غلف تركيسو انا غي تشاينا وانو سو سينيالينا سيدي لبا ناغودو لايسلا قبانو اسيرو هرهروفينا وان اسكو مقنحاي انا غي تشاينا هدان رير امريكاناي idinkana china irsaaqad way idin ku xidanto caalka china idin keeno oo aanaha china idin keeno dhacayo masaskii qurunka waxay ka soo sameeyeen iyo caarada iyo dabqalloocida idin soo waaridaano wuu xidanaya isaguna waa nin noolo dabqallooc aya maska sida loo cunu yaqaanaayo idinkuna dabqalloocina ma cunay taqaaniino maskiina ma cunay ka taqaaniino bada waad ka baqdaan waxa ku jira waxa tan dabqalloocida bada dhirigu cunaa china ninka dhirigu cunu jiray wuxuu idin soo qasacdeen jiray siyaalo bixinaya wuuna tashanaya albaabada china waa xirmayaan kuwa ethiopiana waa xirmayaan gaajadu wada hoobanaysan oo wada baqtiyaysan ummada idinka salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu yasmintiin oo kulay wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtid dunida daafaheeda ismaqal is aragti kale oo wanaagsan oo wacan saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo dameeri dhaan raacda waayo dameeri dhaan raacday waa soomaali soomaali waa dameeri dhaan raacda dadkeena soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay dad kale ku daydaan inay ummado kale iska dhigaan inay dhaqan ayn lahayn raadsadaan inay wax aynan deebcaado u lahaan jirin ilowadii ka dhaqanka ku dhegani ay daba yaacaan inay dantooda garan waayaan qofku markuun dantiisa aqoonin oo qof kale raacraacayo raadkiisana dameeri dhaan raacdi baa la yidhahda dameertu dhaan arooraya markay aragtay iska dabagashaa talow mise aroorkabama garanaya dhaankiiyo aroorkabama garanaysaan baan aan idin jilciye reer miyiga marka la yahay awr baa la rartaayo biyaha meel baa laga doontaa dheer oo fog baa laga doontaa dhaanka waxaa la yidhahdaa dameer geelash ba ayu hoogi anigii baa waxaan doona ku hadlay awrta reerka loo dhaamiyo ayaa la yidhaahdaa dhaanka igama ah garansho waaye hadalkan boobayo waan hadal badanahayo hadalka istirdiray hadalka isjiray igu qaata wallahi inaanan jarayn igu qaata maalin walba waan jaraynta saa u gajagajaalayo jari maayo maanta waan kusii deynaya hadalka iskaga kay dhex yaacay waa hadalka badane hadal tira badan ba la yidhahdee dhaanka awr weeyaan awr baa loo raraa reerko ilan qasabad male miyiguye reer guuraabaynu wada ahayno asalkeenni hore miyibu ka wada yimidoo raadkaynu baabi'inaayo waynu dafirnaa nolosheenni hore oo ma ogolinoo dameeri dhaan raacda baynu wada nahay waxaan uga socdaa adduunkii maanta meel xunbu maraya wallaahi meel xunbu adduunku maraya miceeshadii cirkaasay wada gashay cirkay wada aaday miceeshadii waxaan ku fikiray dadkaygii iyo dalkaygii baan ku fikiray qurbaanaanu joogno o aragna xaaladdu meesha marayso dadkaygii iyo dalkaygii ayaan ku fikiray gaadhiga $100 baa gaaska ugu shubaysaa dadkaygii iyo dalkaygii tolow maxay ku tashadeen tolow maxay tabcadeen tolow maxay qabsadeen ilaahay dhul wuxuu siiyey wax walba ka baxayaa oo qurux badan oo ballaadhan war hooy hurdada ka kaca oo dadkii dameeri dhaan raacdayda aad u ahayd inay dabad socoteen iyaga baa ishaysaysta oo dagaalo ka dhex qarxeen oo adduunka uu sii futa yaryahay soomaaliya hooy isku tasho oo reer walowba afar geed oo keliya beero war hooy yaanya beerta oo qaji beerta oo basal beerta oo hadhuur beerta oo digirka hadlaysaa bay oranayaa war hooy sareen beerta oo hadhuur beerta oo digir beerta oo babay beerta oo qare beerta oo batiikh beerta oo basal beerta oo baradho beerta oo toon beerta oo qaji beerta waa waxa ugu iisisan ee baxa waa dhirta ugu iisisan ee degda ku baxda waxaan weli idiin sheegsheegayo reer walowba habar walaayba laba tallaabo yeelo iyo nin walowba laba tallaabo samayso ilaahow maaduurka magaaladaada kasoo qodatid oo kasoo waxaysatid ma rabaan inay xoogooda wax ku cunaan ma rabaan inay xoogooda wax kula soo baxaan nolosha waxay ka dhigayaan wax adag nolosha wax adag maaha nolosha meesha buulka aad ku nooshay dhinaciisaad ka samayn kartaa waxaad halkaa marisid halkaa waxaad marisid waxaad ka samayn kartaa buushkaaga agtiisa haddaad baadiye degantahay haddaad magaalo degantahay gurigaaga daaradiisa war hoy soomaaliya isku tashada meel xun baa la marayaae war hoy hurdada ka kacda meerka hadlaysaa naagta kibirtay haddeer isoo dhaha dalkii haddaan anigu hadda joogi lahaa
كاتش كم فكرين والله أنا كفكرين وأنا بالله هيك فكرين سبب تونا نوقف فكرين وحويين إنتان صدرلك غيره تحدان بيران لها وحن عنايو إسكت عشان لها سيسي دبر لها وريس دبرة وإسكت عشان ذا أكرر سو سوق هذا دمير دان راعي هاي سيداتك كرو إيجي دلك قاني قاها يستا أدونك حالة دي سمير حبا مرسا معيشة دينا إركك شم حالك كاغلاي سهدا دقرت هذا بيرتيد وهرور كاغا بيرتيد وصرين كاغا بيرتيد حالك كاغلاي وات شيديو دقيق وات كاريديو باستا تكاريغانو وات كوس كوسيو وات كارينو وحول بات كاريغيو موفات كاريغيو رودي بات كاريغيو وحول بات هذا ساكو فلاني هل كنا تمانا دي وحا كاغا بحيا بس باسكي بساشي قاتشي وحيدو بهانتين بواين تامين كاغا حقلاو باهان هو معانو إلهي لقصو غانا واضحي ستان كان قوري هاي سنادو أفر قريب وابتا نحريس بكون ولاني ورانناغا سوق حيني هويت سيتا الشادا سيتا الشادا كاس كبقل كدولارات غاريو كشبتيد هل ويكو مسو عنايسي دين تام كو دارتين هل ويكو سو عناين بقل دولار أو غاسد غاريو كشبسا هل ويكو مسو عنايسي أدونك هل كو مرايا سيدري ميسان هل كلا مرويا waxay halkaan u leeyahay wax kuma soo goyn karno waxaan ma beeran karno anaga daran beer doonanaya diintan ku dhartay daran beer doonanaya ku halkani qaxoontiga ay keenay ay ar sidii oran jiray inta ay oranay beer baan rabaa aan beerta aan ku ano America jooga oo aan qudradeeda ka soo gurto oo winterkiina isugayo inta yar kulaylaha aan raaynan ka yara faa'iideysto dhul qaniya joogtaane isku tashada dalku adduunku meel xun bu maray idina dal qaniya ayaad ku nooshihiin haddii qof waliba oo intaas samaystay lacagtiina Ethiopia iyo Kenya oo qaybsamay lahayd iyo ma sax ma dhul kala leedii ka soo tamaando allaaya Soomaalika ayaan daran wadanka tamaandada loo soo dhoofiyo ee qajiga loo soo dhoofiyo balkoongayga ka baxaysa tamaandadu wax balkoongayga ka baxaya loo soo waarida alla Soomaalidaan raacday ka kaca meesha tamaaridaan raacday dunidu way soo fatuxuntahay meesha ka kaca oo isku tashada oo waxaad cunay lahaydeen oo ku tashada sida daanigana waad u dhashaan mana tashaynta qaaniin waxa la yiri matashe kan tashan aan tashiilan aan tolan waaye kaasi waa idinka intuba waa idinka dameeri dhaan raacdayna idinkaan idin bixiyey dad kale dhaqankooda iska doondoonaano adduun kale isaa ugu sii mashquulsan yihiino dhul aynan u dhalan bay ku sii wada gariirayaano kooda si qurux badan ugu noolaada ma yaqaaniin ordo oo intaad youtube wada furataan naagulayba tamaandadaad beertid iyo qajigaad beertid soo gali wajigaaga waxa ku qabanay halkan maanta yaan yaan ku shubtay halkan babayer baan ku shubay waxa ka soo baxay bishii dambe halkaas u maraya saas oo dhe oo ka samee halkan lacag halkan irsaaqadaada kala soo bax hadii kale futu xumayaal waligin wad baahnaanaysan sida dixrigana waad u dhalaysan garashada badnayn ee aan ka soo jeednay aqliga xun ee aan isu tashan aan isku tashanay inee waxay iska doonaan waxay ku oranayaan dhasha irsaaqadooda ay wataan Ilaahay baa irsaaqa markaas uu reer walba isagoo faqiir inta 10 ciyaala dhalo daadiyo baanan bay wadaan education yana waxba la baraynay sida dariiqda dadka u shiidan dadka u caayaan markaas ay daatsan yiro markaas ay dad ku tiraad iska kala yaray dhashan tirada badan ay ku xubsanayaan ku cunayaan qomayay yahay inta naag soo caydan walin karta habar yahay xun adiga ade waayay ada dal waye qarbi guul goblana waxaad ku habaaraysan waan dhalay anigu aan u tashaday deen ugu sidina dixirima dhalin uma daadin arur bila xisaabo markaan qoqaba aan wa dhalaya no ma aanan keenin dunida oo aanan u talin karin oo aanan waxba tari karin qof waliba haduu ka fikir laa wuxuu dhalay inuu wax baro iyo inuu wax u tabco iyo inuu nolol fiican si galo wax baahan laguma arkin Soomaali waa dad qaniyaadan waa dad baahan oo wada aradan oo wada qaawan oo gaajo markaan arkay adduunku meesho maraya iyo maciishadaasi markay meeshay marayso ayaan xusuustay Soomaalidan wada gaajoonaysa wada silcaysa ee dalka qaniga ee biyo saa u dhex fadhiyaan ee wax walba ciidda Soomaaliya waxay ratay ugu shubtid anigoo lix jiran gurayga babay ka beera lix sanaan jiray maalintan gurayga intan babay ka beeray aan markii dambe intan beerka ku siqno intan qorno aan midaha ka soo guri jirnay aan oran jiray ii qabta laba iga yaryar mara ii qabta aqligaygan ka keenay marada ii qabta uuno aan ku soo riday aan ku soo ridayay diintan ku dhaartay inaan 10 jirin babaygan beeray markaan cunay maxay idi ka xun warardo fadhiga ka kaca ilaahay baan ku dhaartay waxa la isku dhaafay halkan oo laga shaqaysiyo waxay rabaan inay cunada dhulka ku wada hayaan inay qof kale eegan inay lacag ii soo dirdhaan inaynan isku tashan kii qudrad beerta bug bay u soo oran sabab u soo baxaysa warcid kale waxa tarna adigu waxaad cuni lahayd uun beerade oo dalac bilaashka ku tuurade oo wax walba isbana waa abaaro waa gaajoonayaan waa dagarsanayaan xooluhu waa dhamaanayaan dooga dhulka ka soo baxay ma yaqaanin gurta oo kaydu dhigta beerta aad beeranaysaan
waxa ka soo haray balka iyo cawska soo go'ayna gurta oo meel u ooto oo ku gurta xoolihiina abaarta siiya garan maayaan oo badarkiina kaytada garan maayaan waa baahan yihiin waa dayacan yihiin waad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 
haysata gaaladii aad ku daba fayli jirteen aadna bacaydeen iyaga haysta wadi iyaga isku mashquulsan ba kuwani haye oo dakhti haysaan maanta soomaaliya cid ka ayo xun male hadday waayaan bariiska iyo saliidda duba iyo way manaysa dahraan waa dhimanayaan waa dhamaanaya iyo yaanyada yar iyo tamaanada yar itoobiyana yaanyadeed cirkeedii ku geynaysa because reerahooda iyo guryahooda ka haqabtirayaan kenyana qaadka iyo haydi ku soo waarido waxa oo shilinka waddanka dhexyaa laga qaadato warorda tashada dameer dhaan raac inta ugu liidatay ku daba faylaan inta ugu liidato dunida waa china waa itoobiya waa kenya intaas ku daba faylaan oo irsaaqada siisa china baxar buu ku jiray isaga laftirkiisu annaga iyo china waanu isu siin yaalaynayna sidii laba naagoodoo laysla qabaanu isyaro hurhuruufaynaay waanu isku maqannahay annaga iyo china haddaanu reer america nahay idinkana china irsaaqadu waa idinku xidhanto caalalka china idin keeno oo caanaha china idin keeno dhacayo masaskiiyo qurunka waxay kasoo sameeyeen iyo caaracaarada iyo dabqalloocyada idin soo waaridaano wuu xidhanayaa isaguna waa nin noolo dibqalooca iyo maska sida loo cunuu yaqaanaayo idinkuna dibqaloociina ma cuni taqaaniino maskiina ma cuni ka taqaaniino badda waad ka baqdaan waxa ku jira waxaatana dibqaloocyada badda dixirigu cunaa china ninkii dixiriga cuni jiray wuxuu idin soo qasacdayn jiray sinyaaluu bixinayaa wuuna tashanayaa albaabada china waa xidhmayaan kuwa etoobiyana waa xidhmayaan gaajadu wada hoobanaysaan adu wada baktiyaysaan ummadda dhimashada idinka ugu horeynaya hadda haddaad imaqlaysaan naanaag walaayba isku tasho ma naxaan nimanka idin joogaaye nimanka idin joogaa ma naxaano caruur iyo dan iyo waxaa dadka ma lehee waa kuwa qaadka daaqayo nin qaad daaqayo cidna uma naxee dalkay u talin lahayeen hadday naxayaane naa gabadh walaayba isku tasho markaad hoostaada kala qabatideeda tirabtid inaad toban soo daadisid naa beer yar u samayso oo inta aan kuu sheegayo balcar intaasoo keliya beer balcar qaji iyo basal iyo baradho iyo yaanyo beero iyo kaabish iyo salad yar iyo waa waxyaalaha ugu iisiisane baxa balcar babay iyo qare iyo batiikh yar beero oo isku shiid balcar intaa beero wax kaleba ha beerino oo howlo kaleba ha sii gelini balcar intaasoo keliya samee ma samayn kartaan anigu waan samayn lahaa lakin idinku samayn kari maysaan halkana idin madoobo inaan sheeko uun idin wadaad moodaysaan caqli kale ma jire sidaa shaynaha dixriga cuno u eega china dagaal baa kusoo food leh dalkuna wuu iswada xidhxidhayaa naatashada dameeri dhaan raacdayahay soomaalidan rodina maalo maalo dhulka midho ku beero mujiya wanaag macdanta dahabka marwaxa laxankeedina garan maayo mirihiina garan maaye hees baasaa ahayda waxaa sameeya oo iyada ku qaada subax noolba way naga xanaajinayaane soo booqda labada janalba yaasmiyaska iyo yaasmintiina labadaba kor soo qaada hela shaqeeya hela shaqeeya anigu waddankii baan u socdaa anigu waddankii baan u socdaa beer yar baana u socdaa wax kale uma socdo inaan beer yar beertaan u socdaa oon afar halaad iyo ku dhaqdo afar lo iyo afar riyaad ku dhex dhaqdo ayaan u socdaa anigu oo nolosha halkaa kasoo bilaabo maxaa yaalla wadamadan iyagaaba iscunaya dagaal saddexaad baaba qarxaye oo la isku rogmanayaaye irjiciilaa asliha wax waliba asalkiisii buu ku noqonaya miyi baanu kasoo farcanay miyigii baan usoo noqonaynaa anagu kuwa aan waxba qabsanayn idinka idiin taalla wallaahi billaahi adduunka noloshiisu waxay taalla dhulkeenna iyo weliba miyiyadeenna haddaad wax beeranaysaan wax qabsanaysaan reer guuraaguna waa iska guuraan waa iska socdaan waa xoolo xoolo wata caqli male ay intay hal meelo ku degaan oo beer ku samaystaan balka kasoo go-ana xoolaha kaid uga dhigaan cawska gugana u guraan